السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحد وين بينوت هاي هبين كان عاوة هو يسهر جوغان تولدي سومالي لان وان عدي كان مغنين يباشي ورسنجلي لابين تادي وعاوة يسهر فديا هذه ياد بانو غفر أحسن لها انت أمركان كالقود بوه مدن مدح وينه سداد يوتوبان كي مي انت كدن بيسي بيشتني وحي أفردي دي قابن قابدي الشركة iyo shirkii uu furmay kooda bishatan ee shirku wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo u degan wuxuuna noogu soo gabagabeeyay jawi aad u wanaagsan oo u degan aad iyo aad baan waxan aad ugu mahadcelinaya odayaasha ee deeda oo ka yimi meesha fog oo kilometerka badan soo maray waqtigu adag oo jiilaala oo u soo taajumay inay hawshan wax ka galaan shirkan mideeye oo runtii halkan lagu midoobay dhinac kastana haajadii loo dhameystiray ee runtii habeenkan caawa waa salaan iyo isbarasho hadalkuna wixii aynu go'aamo gaarnay iyo wixii talooyin arrimaha aynu gaarnay waxaa dib baa looga hadli doonaa waxaana la diyaar gareeyay mudane madaxweyne guddi khusuusi ah oo laga dhex qabtay golaha kan ama shirkan insha allahu tacaala taasun baa la qaadaa dhigi doonaa arrimaha muxuu ahaa ii sheegeenay lagaga wada hadli doono dowladda iyo beeshu ee runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee hawshu noogu soo dhammaatay iyo sida wanaagsan ee qabanqaabadu noogu dhacday idinkana aad baan idinkaga mahadcelinayaa fekerkan oo ka yimi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan in beesha lala kulmo in beesha lays arko in beesha muxuu ahaa ii sheeg wixii arrimaha oo jira laga wada hadlo arrinkaasina waa inoo dambeeya haddii ilaaha idmo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin caawa waa salaan iyo isbarasho wax kale oo sii dheeri ma jiraan aad baan ugu mahadsan tihiin